بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن ونكسن دقيسي أشقي مجيء قايها مدن إيه ودان نجدك السنة يو هل كان وعدك سومالي دي فينلان SSM وعدوغا بارتين إنا نودين كسو قد بنو وراركي كساب سنة فيروس كورونا في فينلان إي عالم كإنتي سكالة إنتا أنان برنامج كو قد قلين هورا إيار إنو كشاقني إن أن وحكا بدلني سو تبينتي دينا عوراركا وحال كي ومالم والبكاء ها aan ka dignay 3 isho todobaadkii taasi oo ah talab badan oo dhinaca dadweynaha ku xiran barnaamijkan nooga timid maadaama wixii joogta ay yihiin isla markaana isbeddel aad u weyn aanu jirin in la soo koobo sida darteed wixii hadda ka dambeeya waxaad wararka maqli doontaan maalmaha isniinta arbacada iyo jimcaha maanta isniina sida ay sheegtay hay'adda caafimaadka iyo nolol wanaagga TAJL waxa fayraska corona laga helay dalka Finland 192 qof oo hor leh taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee dadka laga helay fayraska corona ee Finland 402,772 qof maalintii sabtida ahayd ee soo dhaafnay ayaa tiro aad u badan laga helay kadib markii tirada laga helay noqotay 419 qof ahadii shalay ahaydna waxa ay ahayd tirada dadka laga helay 246 qof maanta oo isniina oo tirada la helay ay tahay 192 ayaa isku darka guud waxaa laga helay 33 magaalo oo ka mid ah magaalooyinka dalkan Finland meelaha ugu badan ee fayraska laga helayna waxa ay kala ahaayeen gobolka Helsinki oo simaa caasimadda hareeraheeda oo 128 qof laga helay gobolka Varsinais Suomi oo 42 qof laga helay iyo gobolka Pohjois-Pohjanmaa oo laga helay 14 qof magaalooyinka laga helay tirada ugu badan ee fayraska ayaa ah sida tan soo socota Helsinki 62, Espoo 28, Vantaa 25, Turku 15, Oulu 12, Kouvola 4 qof, Kaarina 4 qof, Laitila 4 qof, magaalada Kolari 3 qof, Nurmijärvi 3 qof, Vihti 2, Lohja 2 qof, gobolka Birkamaa isku darka dhan waxaa laga helay 2 qof, gobolka Kantahamana 2 qof, Pohjois-Savo waxaa laga helay 3 qof, Etelä-Savo waxaa laga helay 3 qof, gobolka Pohjois-Karjala waxaa laga helay 2 qof, gobolka Satakuntana waxaa laga helay 2 qof, inta soo hartay magaalooyinkana waa min hal qof. Xanuunka fayraska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 131 qof sida ay sheegtay hay'adda TAJL, kuwaasi oo 120 ka mid ah ay ku jiraan qaybta gargaarka degdega ah. Sidoo kale hay'adda caafimaadka iyo nolol wanaagga waxa ay shaaca maanta ka qaaday in tirada dhimashadu ay gaartay 655 qof kadib markii hay'adda caafimaadku ay maanta sheegtay in dalkan Finland ay ku dhinteen 11 qof oo hor leh oo fayraska awgiis u dhintay. Xaaladda cudurka safmarka heerka faafista ugu sarreeya waxaa ku jira gobollada kala ah Helsinki, Uusimaa, Kuopio-Laaksonbayatame, Kantahame iyo Varsinais-Suomi. Heerka labaad ee karar qaadashadana waxaa ku jira Keski-Suomi, Länsi-Pohja, Pohjois-Pohjanmaa, Pirkanmaa, Etelä-Pohjanmaa, Etelä-Karjala, Pohjois-Karjala, Ahvenanmaa, Kainuu, Pohjois-Savo iyo Vaasa. Marka laga reebo magaalooyinka Korsnäs-Mustasaari, Pietarsaari iyo Maalahti oo iyagu heerka faafista ku jira. Heerka ugu hooseeya aasaasigaana waxaa ku jira gobollada kala Satakunta, Keski, Pohjanmaa, Itä-Savo, Etelä-Savo iyo gobolka Lappi. Marka la eego xaaladda guud ee faafista fayraska corona ee dalkan Finland, tirada dadka laga qaaday saamiga ayaa ilaa iyo iminka maraysa 2,726,400 qof. Tirada dadka laga helana sidii aan soo sheegnay waa 42,722. Tirada daryeelka isbitaalka jaamacadaha ku jira waa 60, xarumaha daryeelka isbitaalada ee xarumaha caafimaadkana 10 ayaa ku jirta, qaybta gargaarka degdegana waa 22, tirada dhimashaduna waa 655. Fayraska nooca cusub ee haatan caalamka weeraray waxaa Finland tirada laga helay maraysa 94 qof, iyadoo nooca Ingiriiska 88 xaaladood la helay, nooca Koonfur Afrikana 6 xaaladood ayaa la helay. Dadka ilaa iyo iminka qaatay tallaalka ayaa qiyaastii waxa ay gaarayaan 106,098 qof. Sidoo kale waxaa maalmahan dib u soo noqday u nuglaanshihii fayraska corona ee goobaha dadku ay ka shaqeeyaan laga helayay, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay iskuulo badan oo ku yaala Helsinki iyo Vantaa labadaba laga helay fayraska corona islamarkaana arday badan karantiin la geliyey. Dhinaca dhismaha mitrooga ee Kivalahti ayaa shaqaale ka mid ah shaqaalihii ka shaqeynaya mitrookaasi waxaa la geliyay karantiil kadib markii looga shakiyay inay u nuglaadeen fayraska corona.
dhammaan shaqaalaha metroga ayaa la amray inay iska soo qaadaan saamiga lagu baarayo viruska corona. Shaqadiina waxaa la joojiyey ilaa iyo arbacada soo socota. Magaalada Owluna dhisma ku yaalla magaaladaasi oo hool weyna oo shaqo ay ka socotay ayaa 12 qof oo shaqaalaha waxaa laga helay viruska corona, 4 kalena waxaa la geliyay karantiil. Shaqaalaha soo ka tirsanaa shirkadda BPO waxa ay tiradoodu gaaraysay 6 qof, waxaana faafistu ay ka bilaabatay kadib markii qof shaqaalaha ka mid ah uu xilligii weekendiga ee uu ku jiray qaadashada waqtigiisa firaaqada ah uu u nuglaaday viruska uu la kulmay qof xanuunka qaba, kadibna markii shaqada uu ku soo laabtay uu sidaasi dadkii ugu faafiyey. Shir jaraa'id oo ay maanta qabteen xubnaha ugu sarreeya dowladda dalkan Finland ayay kaga warrameen xaaladda iyo walwalka viruska nooca cusub ee laga cabsi qabo inuu si dhaqsa u faafo, kaasi oo caalamka wadamo badan gaaray Finland ay ka mid tahay. Waxaa ra-iisul wasaaraha dalkan Finland Sanna Marin iyo wasiirka arrimaha qoyska labaduba ay caddeeyeen in wixii haatan ka dambeeya loo qaybin doono xaaladaha faafista viruska corona 3 qaybood, iyadoo hadba xaaladda laga gudbayana ay noqon doonto mid ku saleysan qaab goboleed amaba qaab qarameed oo waddanka oo dhan si looga hortago viruska corona. Waxaana dowladdu ay sheegtay in loo qaybiyo haatan 3 qaybood. Waxaa haatan aan ku jirnaa ayay dowladdu tilmaantay qaybta koowaad, kuwaasi oo socon doona ama ay socon doonaan xadimihii iyo tala soo jeedintii hore dowladdu u samaysay ee haatan socday. Haddii markaasi xaaladdu ay ka sii darto, waxaa loo gudbayaa heerka 2 iyo heerka 3, markaasi oo mar walba oo ka dambeysa xaaladihii jiray ama xadimihii taagna la sii adkeyn doono. Tusaale ahaan, heerka hadda lagu jiray heerka 1 haddii laga gudbo oo la galo heerka 2, waxay noqonaysaa ama lagu qiimeyn doonaa marka xanuunka ama cudurka safmarka ah faafitaankiisu uu noqdo mid dhaqsa ah, iyadoo nooca cusub ee viruska corona faafitaankiisuna uu yahay markaasi mid khatar gelinaya dhammaan dalka oo dhan, iyadoo lagu salayn doono hadba xaaladdu sida ay tahay oo ay howlwadanada caafimaadku ay sheegaan. Sidaa darteed, dowladdu waxay sheegtay marka heerka 2 la galo, waxaa markaasi arrinku noqon doonaa in tallaabooyinka la qaadi doono ay noqdaan kuwa heer qarameed oo waddanka oo dhan ah ama kuwa wax goboleed ah oo wax walba ama gobol walba uu goonidiisa u geli doono. Waxaa tusaale ahaan ka mid ah markaasi tallaabooyinka la qaadi doono oo ay dowladdu sheegtay in tirada isu imaatinka ee dadka halkii mar kulmi kara la sii yareeyo. Sidoo kale, waxaa suuragal ah markaasi in shaqada gebi ahaanba dhinaca internetka laga dhigo, isla markaana la adkeeyo qaadashada afshareerka. Waxaa kaloo dowladdu ay sheegtay marka heerka 2 loo gudbo in dugsiyada dhexe iyo macaahidda intaba iyo dugsiyada sare ay u wareegi karaan markaasi waxbarashada dhinaca internetka ah, taasi oo noqon doonta bay tiri dowladdu meesha ugu dambeysa ee markaasi la maciin bidi doono. Si kastaba, heerkan 2 marka la galayo waxaa khasab noqonaysaa in waaxdi ama gobolkii galaya uu helo ogolaansho dhinaca golaha dowladda ah. Dowladdu waxaa kaloo sheegtay heerka 3 haddii uu xanuunka safmarka i gaaro in markaasi ay noqon doonto waddanka oo dhan in la geliyo xaalad degdeg ah, isla markaana bandow xagga socodka la soo rogo, iyadoo markaasi ay jiraan xadimihii iyo tala soo jeedinadii hore u jiray ayaa lagu dari doonaa xaalad degdeg ah iyo bandow dhinaca socodka ah. Dowladdu waxa ay sheegtay in arrinkan uu yahay meesha ugu dambeysa uguna adag ee la qaadi doono si markaasi looga hortago faafista viruska corona. Taasina waxa ay sal ku leedahay ama ku salaysan tahay sida dowladdu ay sheegtay marka dhammaan arrimihii hore u jira oo dhan ee xadimihii iyo tala soo jeedinadii ay noqdaan kuwa aan ku filnayn ka hortaga ama joojinta xanuunkan safmarka ah, isla markaana sidoo kale la dareemo in awoodda daryeelka caafimaadka ee dalka ay ciriiri gasho amaba ay qarka u istaagto khatarta ah in ay awoodi weyso in ay dadka u daryeesho sidii loogu talagalay. Markaasi ayaa khasab waxaa noqonaysa in la badbaadiyo, ayay dowladdu tiri, nolosha dadka isla markaana caafimaadkooda la sugo. 3 qaybood ayaana loo kala qaybiyey, iyadoo dowladdu mar walba qiimeyn ay ku samayn doonto isla markaana go-aankii u diyaarsan ay qaadan doonto. Xanuunka nooca cusub ee viruska corona ee dalkan Finland ayaa laga baqayaa in sida wadamada kale uu aada u faafo, inkastoo haatan tirada laga helay 96 qof ay marayso, haddana weli lama oga xaalku sida uu noqon doono 7 soo socda. Wararka kale ka imanaya dhinaca daryeelka caafimaadka dalkan Finland ayaa shaaca ka qaadaya in xanuunka nooca cusub ee viruska corona awgiis
karantiilkii guriga la dheereeyey oo halkii uu 10 cisho ahaa laga dhigay 2 toddobaad. Qofka uu ku dhacay viruska corona, qofka ehelkiisa ee guriga kula nool, ayaa waxaa la gelinayaa 2 toddobaad oo karantiil ah xataa haddii uusan isagu xanuunka ku dhicin meeshii awal 10 maalmood uu ka ahaa karantiilka. Waxaa kaloo suuragal ah in markaasi karantiilku uu ku sii bato qofkaasi haddii iyadoo uu karantiilkii ka baxi rabo qof kale oo guriga ka mid laga helo xanuunka viruska corona markaasi oo 3 toddobaad ay ku noqonayso. Arrimahaasi iyo kordhinta dhinaca karantiilka tirada la kordhiya ayaa sal u ah xanuunka nooca cusub ee viruska corona oo laga cabsi qabo markaasi in uu si ka dhaqso badan sidii hore u faafo. Dhinaca dibaddana, wararka ka imanaya dalka Faransiiska ayaa waxay shaaca ka qaadayaan in dowladda dalkaasi haatan ay cabsi weyn ka muujisay in dalka Faransiiska uu galo mawjadii 3-aad ee viruska corona. La taliyaha dhinaca arrimaha caafimaadka ee dowladda, Professorka liraado Jean François Delvarsi, ayaa waxa uu sheegay in gugan soo socda xaaladda waddankaasi ay aad u daran tahay, islamarkaana si kasta oo xadiimo loo sameeyey tallaabooyin adagna la qaaday faafista viruska corona aanay weli istaagin. Professorka uu warrameeyey idaacadda BBC da ayaa sheegay inay haboon tahay haatan una usoo jeedinayo dowladda Faransiiska in xadeymihii jiray la sii adkeeyo si xaaladda waddanka ee dhinaca viruska corona aanay meel xun u gaarin bisha 3-aad ee soo socota. Viruska nooca cusub ee varianti loo yaqaanee dalkaasi Ingiriiska ayaa 7% waxa uu ka qayb yahay faafista viruska corona ee haatan dalkaasi Faransiiska laga helay. Ururka Midowga Yurub ayaa isaguna waxa uu soo jeedinayaa talooyin cusub oo ku saabsan xadeynta dhinaca safarka ah ee qaaradda Yurub xanuunka nooca cusub ee viruska corona ee jira awgeed. Golaha Midowga Yurub ayaa soo jeedinaya wadamada xubnaha ka ah in ay xadeemo cusub oo dhinaca safarka ah ay qaadaan wadamada Yurub gudahooda iyo kuwa dibadda ka imanayaba xanuunka nooca cusub ee viruska corona ee jira awgeed. Madaxa golahaasi Ursula von der Leyen ayaa waxa ay sheegtay in gaar ahaan xanuunka nooca cusub ee haatan dalkaasi Ingiriiska ka dhacay uu u baahan yahay in xadeemo cusub oo dhinaca safarka loogu soo rogo looga hortagayo arrimaha ku saabsan faafista xanuunkaasi. Von der Leyen waxa ay sheegtay in ay tahay in dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub ay cusboonaysiiyaan talasoojintooda xadeemahooda ku saabsan dhinaca safarka. Waxa kale oo ay soo jeedinaysaa in dadka musaafiriinta ee ka imanaya wadamada ka baxsan Midowga Yurub in lagu adkeeyo dhinaca baaritaanka iyo weliba karantiilka. Waxaa hase yeeshee ay soo jeedisay von der Leyen in laga baaqsado oo laga fogaado in la xiro xuduudaha u dhexeeya wadamada Yurub dhexdooda amaba wax qashqashaada la geliyo dhinaca suuqyada ganacsiga iyo safarada ganacsigaba. Dowladda dalkan Finland ayaa mar horeba gaartay go'aamo adag oo ay ku xadeynayso dhinaca safarka, kuwaasi oo ka adag talasoojeedinta Midowga Yurub, taasoo ka qaylisiisay dalal badan oo ay ka mid yihiin dalka Estonia oo iyagu shaqaale badan oo ka mid a ay irsaaqdooda u soo raadsadaan dalkan Finland. Dhinaca caalamka marka la eego iyo tirada dadka laga helay viruska corona iyo xaaladdu sida ay tahay ayaa waxaa maalmahan oo kale maalinka isniinta ah jira in aan isbeddel weyn sidaasi jirin maadaama sabtiga iyo xadda xaaladaha baaritaanku ay yihiin kuwo si tartiiba u socda. Si kastaba, dalka Maraykanka ayaa kaalinta koowaad weli ku jira isagoo 26 milyan fooda la sii geli raba, waxaana haatan Maraykanku u marayaa 25.7 milyan. Tirada dadka laga helay faafista viruska corona ayaa muddaa maanta Maraykanku inuu sidii hore ka degan yahay, waxaa laga helay 135,000 iyo 315, halkii 400,000 oo qof ay ka ahayd. Sidoo kale, tirada dhimashada ayaa 24 saac ee lasoo dhaafay Maraykanka waxay tahay 1,811. Hindiya ayaa kaalinta labaad ku jirta, 10.7 milyan ayay maraysaa Hindiya. Tirada dhimashadu waxaa ahayd 24 saac ee lasoo dhaafay 132,318 qofna waa laga helay viruska corona. Brazil oo kaalinta saddexaad ku jirta, 8.8 milyan ayay maraysaa, 82,346 qof ayaa laga helay 24 saac ee lasoo dhaafay, 606 qofna xanuunka ayay u dhinteen. Ruushka oo kaalinta afraad ku jira, 3.7 milyan ayuu marayaa, 12,727 qof ayaa laga helay viruska corona, 491 waa ay uga dhinteen.
ingiriiska 3.6 milyan ayay marayaan. Waxaa laga helay 24 saac ee la soo dhaafay 30,004 qof 610 xanuunka ayay u dhinteen. Faransiisku kaanta lixaad ku jira 3.5 milyan ayay marayaan 18,436 qof ayaa laga helay 24 saac ee la soo dhaafay 172 qofna waa ay ka dhinteen. Dalka Talyaaniga 2.4 milyan ayuu marayaa 11,692 qof ayaa laga helay 299 waa ay u dhinteen. Dalka Turkiga oo kaalinta sagaalaad ku jira 2.43 milyan ayuu marayaa 5,277 qof ayaa xanuunka laga helay 104 waa ay uga dhinteen. Jarmalka oo kaalinta tobnaad ku jira 2.14 milyan ayuu marayaa 10,083 qof ayaa laga helay 24 saac ee lasoo dhaafay 241 qofna xanuunka ayay uga dhinteen. Dalka Colombia oo kaalinta 11aad ku jira 2.1 milyan ayuu marayaa 12,516 qof ayaa 24 saac ee lasoo dhaafay laga helay 392 waa ay ka dhinteen. Argentiin 2.8 ayay maraysaa milyan 5,031 qof ayaa laga helay 90 waa ay ka dhinteen. Sidoo kale Mexico 2.7 milyan ayay maraysaa 20,057 qof ayaa laga helay viruska 1,407 waa ay uga dhinteen. Dalka Mexico xaaladiisu meel adag ayay maraysaa marka loo eego dalalka kale ee Latin America. Poland 2.4 milyan ayay maraysaa 4,938 ayaa laga helay 110 waa ay uga dhinteen. Koonfur Afrika 2.4 milyan ayay maraysaa 8,047 qof ayaa laga helay 300 qofna xanuunka uga dhinteen. Dalka Iran 2.37 milyan ayuu marayaa 5,945 ayaa laga helay 89 waa ay uga dhinteen. Ukraine 2.1 milyan ayay maraysaa 3,915 qof ayaa laga helay 83 waa ay uga dhinteen. Dalka Peru oo ah dalalka liiska milyanka ugu dambeeya 18aad 5,075 qof ayaa laga helay 169 xanuunka ayay uga dhinteen. Waxaa markaasi dalalka halka milyan haatan fooda lasoo gelaya oo laga yaabo berriba inuu la galo fooda dalka Indonesia oo haatan maraya 989,262. Indonesia 11,000 oo qof iyo 788 ayaa laga helay viruska corona 24 saac ee lasoo dhaafay 117 way uga dhinteen. Waxaana laga yaabaa tirada halka milyan inuu kusoo biiro hal ama laba maalmood kadib. Waxaa kusoo xiga dalka Holland oo 948,973 qof maraya iyadoo 24 saac lasoo dhaafay 4,819 xanuunka laga helay 30 ay uga dhinteen. Sidaas oo ay tahay dad badan oo ka mid ah dadweynaha reer Holland ayaa mudaharaadyadooda ay kaga soo horjeedaan xadimaha adeeg ee lagu soo rogay iyadoo ay jirto xaaladda dalkaasi inay meel aadag marayso. Dalka Czech ayaa ku xiga oo 937,628 maraya 4,230 ayaa laga helay xanuunka 94 way u dhimatay. Waxaa markaasi kaalinta 22aad ku jira dalka Canada oo 747,383 qof maraya tirada guud. Canada 4,812 qof ayaa 24 saac ee lasoo dhaafay laga helay waxaana uga dhintay xanuunka 120. Intaasi waa guud marka guud ee ku saabsan markaasi arrimaha viruska corona ee caalamka intiisa kale. dhegeystayaasha qiimeeya qaayaha mudane hawada naga dhegeysanayo, sidii horeba aan idinku sheegnay, waxay hadda ka dambeeyay wararka ku saabsan viruska corona waxaad dhegeysan doontaan maalmaha Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha oo toddobaadkiiba 3 mar. hase yeeshee qofkii doonaya inuu la socdo maalin walba xaaladaha soo kordhay iyadoo qoraala oo warku qoran yahay ayaad ka daawan kartaan bogga internetka ee Suomen Somali Media. inta aan dib ugu kulmi doono mid lamid a barnaamijkan, waa dardaarankeennii ahaa ilaahay aan tala saaranno islamarkaana aan ku dadaalno sidii aan u qaadan lahayn talooyinka iyo awaamirta lasoo jeedinayo, taxadirna aan u muujin lahayn, maxaa yeelay nooca cusub ee viruska corona marka uu bilowdo waa uu ka khatar badan yahay dhinaca faafista noocii hore. dhinaca khatarta waxaa la cadiyay isku mid inay yihiin, laakiin faafista waa uu ka daran yahay kii hore. sidaa darteed waxaana looga baahan yahay dhegeystayaal in qof walba dhinaciisa uu ka dadaalo islamarkaana uu qaato talooyinka lasoo jeedinayo. waa SSM oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.